الله الرحمن الرحيم. سوري بعد صاحب ياض كسر بعد عشر كاني تحانها اينو كغور مجرني برشاد علمي قبيرها قيبتيسة دراسينتا وحصصارك حولها صاحب ياض عشر كاني متان بلابن وحندونا يا اينا دقل صليسان حبيب كاني محمد ها صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دي أدبد من سنتي صاحب يال عشر كين هدوين بدا قلنا عشر كين عشر كي كهريي وحينو سوا آخرناي ونصور ديغناي ونسو دراسيني production benefits production benefits wax soo saarka xoolaha adiga laga helo ilaa iyo imugintu leegi. Marka waxaan ku bilaabanaa maanta feeding behavior aynu ka bilaabanaa adiga la hayra feeding behavior waa habka ay u qutaan cuntada iyo waxay kala cunaan shibangootisku. وأنا جي مرك أنتي وجد ما يسوي واحد مدينا لي chapter خصية شيء بأن قوت إسكان أرجع chapter خصية عم بريها يويدها مرك أيمك واحد مرة نا واحد عونا نيو سيستم كاي واحد عونا أين وين يرسل دول استاجن نا طالع له شيء بأن قوت إس have different but complementary feeding habits. شيء بأن قوت إس كو حيوان هان يحول هان وحيوان كلا دون قودك وعنا نوك لدوانانيا يعني. لكن almost قودك وعنا واسيمون مادامي محيها هذي بلانتس مادامي أوني يعني. عن سيوانا sheep are greedless and amenable to herding. sheep كان بيضوه وكوان مركا عوص عنا يالا يو دلقا عقاران عناوي and amenable to herding wana kuwa ogol herding kaba in xero la geliyo xero lagu hayo. Hence a species of choice in mixed cropping areas where cereal production dominates. Sheep ka daba marka xero la gelinayo xeradaasi xerada waa la kala dooran kara xeradaas waa inay noqotaa tusaale ahaan oo kale xero uu ku badan yahay cereal production ku dalagyada badarka ايوه ده نفقه ده لهي حيرو كو بدين يباينو نقضا سي ماركا هدو لوغو فايدو وحسو ساركو وميت هيا بدن ونقضا. goats are prosperous and highly selective feeders. ريوه وحوو يو كوا يغونا كيد عنا يالا prosperous و grazers كم حيكو كالدوين وحيكو كالدوين ده وضيال grazers كوا عوص عنا يال يو ماركا عوس عنا ياليو درت عجارنا تشل سن هي عنان عوس كو خلا وكواس وكو شيبسك ويكو عوس عنا يال عوس عنا ياشي كوتس كنا وحوي وكو بروس ريسا وكو عنا ايناي حرمها كلا يه ويرد كا كيدها ان يوسفل كهين وكو عنا ويوسفل كرادي يو يوسفل نو نقضة إلهي مسلمين ومضي إن أن highly selective feeders وأنا قوتيال highly selective أو مركا درتا كلا دور سو حقا أي selection كاي دي بوين أكسن a strategy that enables them to thrive and produce even when feed resources except bushes and shrubs appear to be non-existent. مركا feed resources كلا سيو حيوان حولوها كلا مركا لبايو ريه وكوا اسماريا او تور كاين تايقلان ايي هرمها ساي صور دمين ايان جيدها قد حاله اي صور دمين ايان ويغا فيد ريسورس تو نقون ايان اسيدا بوشيس يا شراب سكوك هلا جيدها محبتري ان مركا انتا سوا انتا وحاق نوحن نوغو شاقي ان قوتي سكو يريهو اولمستي اي سكو حنانو دي أنا بقول دي ساعة أنا أنا بقى أو ساعة أنا وحي عونا يعني نور تبقى جيد
تاوي كسمين الاهل دي مسمى تديدي ان يدو هو كوو غارة ان يعونان كلية تعوسكا يودر تمركا تشرعسان ان عوسكا يودر تمركا تشرعسان مركا بضان كحيرو ايا لوغو ردا اذا مركا حيرا دا سوى كلا مركا لوغو ردا يوم بحيرا دا وضا عوسا مركا لقين ايو والا كلا دوران كرا يو حيرو وضا بضرا بضر سيريال برودكشن كو ودومينيد حرا سيريال برودكشن ودومينيد كري مركا سو كل شي كو لاجين كرا سي مركا فيدين كوغو ونقض فيدين هرمرسن سو نقض او عينو هو باتان هيلبنا كو سياد يو يتنا كو سياد سدا سلامي دا كو تسو ريو هنا واكو مركا مخان كورا دا اي بروسيرس لو يقانو بروسيرس با لو يقانا او وحي قوتان in shrubska iyo weedska iyo geedaha inay lagu tiriyo geedaha aan usefulka aan wax tar sidaas lahayn geedaha lagu tiriyo ay qutaan iyaguna in wana strategyada wanaagsan waa xeeladada wanaagsan oo marka field resource-ka iyo kala u dhamaado riyuhu waa kuwa xalin karo ismaareyn kara sanoro la isku soo sheegnayba marka waka size being small sized animal waa xayawaan marka size-ku ugu yar yahay u kooban yahay sheep and goats require a small initial investment waxay u baahan yihiin both sheep and goats ku in yaro marka investment ah sheep and goats are relatively cheap and are often the first asset acquired sida caadiga ah arigu amber iyo riyaha iyo iduhu waa kuwa marka raxiisa qiimuhu waa kuwa rakhiisa waana waxaana lagu tiriyaa inay yihiin the first asset acquired through purchase or customary means by a young family or by a poor family recovering from a disaster such as drought or war waa hanti la sheego waa waxa ugu horeeya ee adigu hanti noqdo marka laga hadlayo inay xagaayo iibgeynta badeecooyinka iyo maxaan ku raadayay iibgeynta waxyaabaha marka la kala iibsado iyo badeecooyinkaba ama waa hantida ugu horeysa hanti wuxuu u noqdaa waa first asset wuxuu u noqdaa iyo kale a young family or by a poor family qoys yaro iska kooban oo iska yar aanba qoys yaro marka saboola kuwaasoo kasoo kabanaya disaster ku dhacay disaster kaasoo musiibo ku dhacday musiibadaas oo ah in abaar ama marka dagaal waana sida normally in adigu Soomaali ahaan iyo community Soomaaliga marka la eego wuxuu noogu jiraa boss aad iyo aad muhiima role aad iyo aad weyn ayaa ayuu noogu jiraa oo adigu waa iminka waa waxa kaliya ee marka aanu dhoofino badeeco kale aanu dhoofino oon maanta ku caanay ma jiro oon adhiga ka hayn adhiga iyo kala iibsiga xoolaha marka rool aad iyo aad muhiima ayuu ka ciyaaraa adhigu in Somali community their small size together with early maturity makes them suitable for meeting subsistence needs for meat and milk in size ku iska yaryay in waana si wada jirana way xilli hore way qaan gaadhaan oo maturity way gaadhaan kuwaas ka dhigaya hadaba kuwa marka kuwaas ka dhigaya kuwa marka desirable oo in sifad lama helaan way xayawaanka xoolaha badankooda laga helin in turbadiina markay qaan gaadhaan waxa laga helayaa baahiyaadka kala ah meat iyo milk in xoolahan hilib laga helo caanana laga helo sheep and goats once acquired become a valuable asset providing financial security to the family as well as milk and dairy products to the household adigu amba idahayo riyuhu marka hadba la ku argareeyo
marka la ku arkayo la dhaqdo la xanaaneeyo si wanaagsan loo manage kareeyo waa kuwo become waxay noqdaan a valuable asset providing financial valuable asset marka hanti lama huraana oo aad iyo aad u qiimeysan ayay noqdaan waxaana laga helayaa providing waxaa laga helayaa financial security financial security oo qofku markuu adhigaa dhaqdo si wanaagsan loo manage kareeyo financial ahaan wuxuu noqonayaa stable xagaayo markaa financialkanba xagaayo maadiga xagaa maadiga waad ka dhismaysaa to the family as well as family wuu ka dhismayaa hadii family ku dhaqanayaan weye dad adigu dhaqanaysa waad ka dhismaysaa as well as milk and dairy products to the household qolada markaa business leeguna ee ganacsataduna iyaguna caanay ka samayn karaan caanay hilibba way ka samayn karaan laakiin hilibka caanaha ka qiimo badan caanana way ka samayn karaan iyo dairy products iyo markaa wax soo saar caano oo shirkadooyin caano way ka samaysan karaan waa qolada markaa ganacsatada waxaan xaggan laidinku sheegay saaxiibayaal hadaan baragraafka dib ugu yaro noqdo ilaah lidima samatadiidee sayskoogu shiban gowtiska riyaha iyo adhiga riyaha iyo idaha oo adhiga laisku yidhaa sayskoogu waa kuwa marka waad aragteen idinkuba sayskoogu waa kuwa iska yegay waana kuwa markaa u baahan in yaroo markaa investmenta investment fara badan amba maalgelin fara badan kaagama baahna marka qiimaha laegu suuqa joogo adhiga adhigu amba riyaha iyo iduhuba qiimahoogu waa qiima markaa rakhiisa oo ka rakhiisan xoolaha kale sida neefka geela amba neefka lo-doo kale adhigu uu ka rakhiisan yahay waana hantida ugu horeysa ay markaa uu markaa faamil yeesho ama faamilkaasi ha noqdo faamil markaa iska tiro kooban ama ha noqdo faamil markaa tabaalaysan oo kasoo kabanaya musiibo ku dhacday musiibadaasoo noqon karta drought or war abaar ama dagaal musiibo abaar oo kalaa ku dhacday faamilkiiyo way kasoo kabanayaan markay saa ugasoo kabanayaan oo kale amba hantida ugu horeysa ay yeelan karaan waxa weeye waa sheep and goat waa adhigaa soo waxaad garaateen maaha amba faamilkii iska tirada yaraa waxa ku dhacay dagaal baa ku dhacay dagaal baa ku habsaday inay amba faamil kale istagaaleeyeen oo way ismariyeen taasina way dhici kartaa iyo dehantida ugu horeysa yeelan karaan ay ka macaashi karaan hadday si wanaagsan u manage karayaan waxa weeye inay waa sheep and goatska haddaba iyagoo astaamo fara badan loo eegayo astaamahay leeyihiin waxaa ka mid a sheep and goatsku their small size smallkooga markaa iyo sizekooga yar xajmi ahaan iyo weight ahaanba smallkoogu iyo sizekooga waa uu yaryay together with early maturi waana xoolo si deg dega inay gelin horeba maxaan ku dhahda ayay qaan gaadha oo adhigu lo-dayo adhigu dee sheep and goatsku idaha yaryuba waxay ku qaan gaadhaan at the age of 3 years 3 sano markay jiraan already adhigaasi waa adhi majuur garoobay oo howlo fara badan diyaar waa markaa labadaaba marka la eego their small size and their early maturity labadaa astaamood marka la eego waa kuwa markaa noqonaya desirable waxay noqonayaan kuwa desirable ah oo markaa maxaan ku idhahdaa ayay xoolihii kale ka duwanaanaya markaa markay 3 sano markuu neefku gaadho neefka waxaa laga helayaa caano waxaa laga helayaa hilib waxaa laga helayaa subag marka intaaba waa laga helayaa markaa waka haddaba shiibkii iyo gowtiskii marka la ku argarayo la dhaqdo la xanaaneeyo si wanaagsan loo maareeyo intaaba markaad samayso waxay noqonayaan kuwa markaa valuable asset
waa hanti maxaan ku raaday valuable qiimo leh, qiimeed aad u sarreeyo, qiimeysan ay noqonayaan adhigii, kuwaasoo markaa dhan walba kaa kafeyn karo, kaa kafeyn kara xaggii maadiga oo financial ahaan stable baad noqonaysaa, family kaa dhaqanaya, si wanaagsan u maareynaya, si wanaagsan u xanaaneynaya, ka warhaynaya maxaan ku raaday adhigiisa, familada kale uu ka duwanaanaya, uu ka dhaqaale badnaanaya, uu ka dhaqanaanaya, uu ka ladnaanaya. Marka waxyaabo fara badan adhiga waa laga helayo. Xaggii horeba inaga kusoo sheegno waxaa kamid ahaa meat and milk production oo very very important, family u important. Marka intaadaa samaysana de waka financial security baad noqonaysaa. Qolada ganacsataduna iyaguna waxay samayn karaan milk production ama milk products ayay samaynayaan, oo warshad caana hadday samaystaan oo kale lacag bay ka helayaan, oo iyaguna faa'iida ugu jirta qolada ganacsatadana. Marka waka laba paragraph oo isu wanaagsan isugu dul istaagnay feeding behaviorka iyo sizeka markaa adhiga. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax ka fahanteen haba yaraatee saaxiibyaal soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Aad baad mahadsantihiin. Kulanti dambe waxaysa badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.